كولانتي ونكسن داو ذي الميلو البو الجوكتان واحد كسور دواتان وررك أفري لباتان كساعي رسالة تيفي قضب بضا آت كودا واندون تان وحا كاميدا تلسكا عيدن كبوليس كسوماليياد أو كهد لي قصاريه كده الشي قرحي دي حالي كده عي حيب تليدو اي مقالد مقدشو مدحوين حاسن شيخ أو كولن دك دك هلقا تاي لامها أمنيقا سيدو كلانا كتعسيدي قرحي دي حالي كده عي مقالد مقدشو dadkii ka badbaaday qaraaxyada al shabaab ay ka geysteen xeebta liido iyo tirada dadka ku geeriyooday qaraaxyadaasi oo korortay gudoomiye gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka al shabaab qarax miino oo ka dhacay wadada u dhaxeysa jowhar iyo balcad iyo qasaare ka dhashay qaraaxaasi madaxweyne hore shariif sheekh axmed oo ku baaqay in loo gurmudo dadkii waxyeelada uu ka soo gaaray qaraaxyada al shabaab ay ka geysteen xeebta liido ee magaalada muqdisho dadkii ugu badnaa xeeladooda ay ka baadi goobayaan muqdisho iyo dhaawacyadii ugu badnaa oo la gaarsiiyay isbitaalada ku yaala muqdisho wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iran oo markii ugu horeysay war ka soo saaray weerarkii lagu dilay hoggaamiyihii Hamas Ismaaciil Haniye daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24ka saaci Risaala TV anigu Isdawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya aynu ku horeyne taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaraaxyo xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdul Qadir Jakarta ayaa warkaan ino faahfaahinaya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud waxa markaas ka bixiyay qasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee ka dhashay weerarkii qarax isbitaalinta ay ku bilowday ee xalifiidkii lagu qaaday maqaayadda Beach View ee ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho halkaas oo qasaaro imishi dhaawac ay ka soo gaareen dad shacab oo halkaas ku caweynayay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Abdulfatah Aadan Xasan warbaahinta kula hadlay saldhiga xamar jajab ee goolka banaadir waxa uu sheegay in 32 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaasi ee Al-Shabaab fuliyeen sida uu sheegay isla markaana in ka badan ay ku dhaawacmeen afayeenka wuxuu sidoo kale sheegay in goobta la weeraray aysan ku sugnayn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hayeeshee Al-Shabaab ay ahaayeen dad markaasi si toos u beegsaday dad shacab ah oo iska damaashaadayay xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo waa shakhsi ka tirsan qawaarijta oo si toos ah u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido oo xilliga maadaama ay jimco ahayd ku joogay inay waqti ku qaataan dhalinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhexda uga galay wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhalinyaradii maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarka goobta ku iibinayay dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan indheergaradkii iyo dhalinyaradii aqoonyahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinka jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaaday targetkiisu wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheergaradka ah sidoo kale koox ka tirsan qawaarijta ayaa iyaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtay inay ku laayaan bulshada waxayna soo galeen hoteelka Beach View waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyay qawaarijka intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u baaq dhigay waxayna goobta ku toogteen saddexdii qawaarij ee gudaha hoteelka gashay goobtaas
كليا لبا أسكري أيا كودا وأنتي أو ميت كاملة دا وأو شهيدي لكن وهيقول كجارين إن سوا أفجران كوحد قواريتا هيت أجا شي جودها هوتيلك سيدو كلا وهي وذين جاري والحاقر حلقة صبحي وقوارج وذي بس أيضا كواي فشليان مركي أيضا كفشليان لقبتي قوارج كي أسوق دعوة ونلاش الوقبتي هي جاري أقرع كوعرنا واي كبد بعدين بلشلا جسياشة أيضا كقلب كسيدا الجمهورية الصومالية جارهن أيضا من أمان كعاصمتها arintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo haray ma jiro shabaab iyo qabaari target koodu ma ahan shakhsi dawladdu shaqeeya askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maanta waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca umada Soomaaliyeed war hooyada liido ku gadeysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay wiilka iyo gabadha xamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto heebta liido maalinka jimcaha maxay galabsatay taas waxay ku cadeynaysa in qawaarigtu aysan u soconin heekal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin ay u socdaan la dagaalanka magaca umada Soomaaliyeed dhinaca kalena dadkii ka badbaaday qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido ee ay geysteen al shabaab ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku arkeen xeebta Liido xilliyadii qaraxyadu ay dhacayeen iyadoo ay sii korortay tirada dadka ku dhintay qaraxyadaasi wariyaha Ismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya waa tahay daawadayaal waxaan ku sugnahay xeebta Liido oo ah halka xalay weerarka culus uu ka dhacay ay ku dhinteen dhalinyaro aad u tiro badan kuwaasi oo halkan ku caweynay saacado ka hor halkan waa ay xirneed oo ciidamada amaanka ayaa gabi ahaan xiray wadooyinka soo gala xeebtan Liido dhamaan warbaahinta ku sugnaa agagaarka xeebta Liido ayaa haatan soo galay wali waxaa dareemaysaa in ay joogaan aaga xeebta Liido ciidamada amaanka noocyadooda kala duwan sidaad arkaysaan wali amniga waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada amaanka kuwaasi oo isku dayaya in ay xaqiijiyaan loomana ogola in ay dadweynaha u gudbaan aaga waxyeelada ka dhacday balse xeebta Liido waxay u muuqataa wali in ay tahay meel aan la isugu gudbi karin maadaama ciidamada amaanka ay aad u soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan kuwaasi oo baadigoob ugu jiro raq iyo ruux eheladooda ayaa wali ku sugan xeebta Liido halka aan ka joogno sidaad arkaysaan dadweyne aad u tiro badan ayaa hadda soo galaya inkastoo aanan loo ogoleynin ciidamada amaanka ay diidan yihiin dadkana ay ku amrayaan in ay ka sigtaan agagaarka xeebta Liido wali ma jirto tiro rasmi ah oo la isku raacay waxyeelada dadka shacabka ka soo gaartay balse tirada dhimashada ayaa lagu qiyaasayaa in ay kor u dhaafi karto ilaa 20 dhalinyaro ah waxa la meeshan ka dhacay waa wax aad iyo aad loo xumaada waxaana ka dhigay dad arxan laabayaal ah oo aan baarnaha aan lahayn oo u tureyni dadkooda shacabka aniga waxaan dhihi lahayd dadkaas aniga waxaan aan dhalinyaro diil soo korayo dal islaameed inta tagnaan ka soo carnaa dhibaato uga soo carnaa dalkeena hooyaan u maanaa inaan ku gambanno kuna noolaano asagaana nolol ka raadinaa inkastoo xataa aan nolol ahayn oo shaqo aan lahayn wax walba aan lahayn waxaan dhihi lahay dadkaas inay nagala wareegaan anaka meesha aan ku noolnaa shacabka aan ku badanno ee aan farxad aan ka raadino ee isku mashquulino sida badal Liido kale aan niyadeena ku sasabno markaan xaafada ku soo buuqno inta nooga daba yimaadiin nagula soo dhuuntaan qaraxa waxaan dhihi lahay waxaa tiin dad Soomaaliyeed oo muslim ah boqolkiiba boqol dad shisheeye nooga yimid ma ahidin haddii dad shisheeye wax idin sii hayaan waa dareemi karaa waa idin sii hayaanba laakiin waxaa nacasnimo ah inaad dhalinyaro walaalihiina inaad wax u soo qaadatiin aad u duugtiin anukoo iska ogeyn oo iska damaashaadeyno fiidiyo iska duubeyno iska damaashaadeyno waddankeena ku raaxaysano sida kubadda iyo sida waxaan ku dhahay fiidiyoyasha iska baashaaleyno waxyaabahaas anukoo sameeyna inaad nagula soo dhiibmatiin qarax walaal xala waxay dhaceen abaaraha 4 saac markay tahay qarax weyn dhacay kabacdina taalantaal waxaa dhacay xabada taalantaaliya waa lagu baabaay meesha dhimasho iyo dhaawac badan ka dhacay maanta waxa raad iyo xataa waxaad dareemaysiin oo ku jiro dad ayaga mar dhow aqal galay oo nolosha mustaqbalka sugayay waxay dhalaan inay arkaan soo wax garta ma aragtay markaadii maxaa aragtay wallahi waxaan arkay meed far badan hooyooyin badan meesha ku cabaaday xalay wax badan la guru aan la daadshay isbitaalada ay jiraan
waxa looga baahay tirada cadadkaas iyo dhaawacaas in madshanaas xukuumadda dalka inay soo xaqiijiso inta cadad ay leeyahay way waa iimaaneysa sababtoo ah ciidamanka amaanka sugayay markii qaraxa dhacayay waxay ahaayeen ciidamada iska fadha aan xataa u diyaar garaysneen inuu cadaw u soo galay xataa uma furneen amaanka waxa laga yaabaa sababtoo ah markii maqleen inay soo baraarugeen jugta waa iska furayaan sababtoo ah meesha meel laga dirmeesh way ugu dambeeyay shacabka kugu soo ordo kii shacab xataa ayaga magagali ka soo doontay waxay u maleeyaan cadawgii u soo qararay waa tooganayaan sababtoo naftooda la cabsanaayaan soo xagarta ma way marka waxaan dhihilaa ciidamada amaanka xataa waa ku jiraan sababtoo ah xabadaha naftagooda ma yaqaanin anigoo ciidan aan riday ee ninka shacabka ka leexo ee ninka ashaa dhibka wado ashaa dhagar qabaha ku dhac ma yaqaanin xabadaha meel walba iska aad aniga waxaan arkay saaxib dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar iskugu jira ee dhaawacyo fara badan gaadan qobol mooteela lagula cararay meesha xataa waxaa ka soo daahay xoogaa amniga gargaarka degdega oo dowladda looga baahnay xataa waa soo daaday sababtoo ah iga naftigooda kuma soo dhiirigelin sababtoo ah jug fara badanaa socotay markaas abaara waxaan u maleynaa adi 3 saacibar inay aheday iyo ilaa 4 saac inta u dhaxayso maqaaxidan soo galay aniga wiil saaxibkay ah igu waca meesha waxa yiri ii imaaw caawa maadaama habeen hore aan ii imaanin sidii aan u imiday shaah aan dalbannay shaahi markaan dalbannay koob shaah aanoo saas u hayo cabaayo oo haaf ii maraya hal mar waxaan ka warhanaa qarax oo dhanka derbiga biiju liida xaggeeda meesha oo badda xeebta inuu yacni qof oo naftiisa yacni biimeeyey oo ummaddii oo muslimka ah oo meesha jooga ku halaagayay ah hal mar waxaan ka warhanaa qarax ay joogta ahayd waxaan u malaynaa aniga taqriiban shan tilaaba ima jirin meesha shan tilaaba ima jirin markii qarax markuu dhacay derbigii waxaan u soo dumay annaga waa kala cararnay dariishad oo meesha ku taallaan ka boodnay kadib waxaan samaynay derbi dheer oo liida sea food ku dhigan ayaan ka boodnay waxaan arkay aniga oo dusheeda nin dhabarkiiga dambe socday oo dariishadiiga la soo booday inay xabad inta ku dhacday uu leeyahay iqaad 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 aniina hadda naf aan la cararaaye waan qaadi waayey waan u hili waayey waxaan kaloo arkay wiil oo asna ilaalada ka mid ahay liida sea food oo dhankan dhuunta xabad ugu dhacday oo saas u fadhiyo waxaa laygu yidhi markii dambe inuu dhintay oo waqti dambe haddaan ahan dadkii aan wareystay xataa ani taleefonkaygii meesha ayaan uga tegay ilaa hadda taleefonkaygii wuu iga maqan yahay dadkii way ugu wareereen xaloo dhan waa la iraadinayay waa la ibaafinayay marka alxamdulilah ani hadda waa caafimaad qabaa laakiin ummadda muslimiinta oo meesha ku laatay dumar iyo rag iyo caruur intaba ay ku baabi'een ayagoon waxba galabsanin dadku jimcay aheeday fasaxaa la ahaay dadku shaqaadi ma haynin yacni in meesha lir iyo waxbaa loo yimaadaa meesha oo lir laysaga qaato marka waxaan leeyahay ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun musiiba meeshaas ka dhacday aad u weyn hadda way qoreed qadirta laakiin waxaan ka rabnaa lama amniga in yacni dadka soo gelaayo ay baaraan meesha waxaa waaye derbiya hadda waxaa loo sameeyey albaabaa loo sameeyey liida meel walba lagama galo hoteelaha dadka waa la baaraa marka waxaan dad ku baraarujinaa lamaha amniga waxaan ku baraarujinaa dadka albaabka liida seafoodka soo gelaayo in la baaro yacni inkastoo ay waxay qoraayeen waxaa loo baahan yahay taxadir dheeraada inay sameeyaan ciidanka amniga waa ku mahadsan yahay ayagana gurmadka ay soo sameeyeen marka intaas ayaan leeyahay wallaahi qiyaasahaan aad ay u badneen sababtoo dadku meesha ee qorxa ka dhacay waa meel aad loo istaagsan yahay xoogaa loof iyo waxbaa lasa sameeyaa basiini waxbaa lagu daardaaraa dadkii yacni oo lamaanaa isjecel iyo waxbaa loo waxeeya meesha yani meesha la istaagsan yahay meesha ugu badan ay aheeday taqriiban waxaa lasa dhihi karaa meeshaas inay afartan iyo wax ka badan ay ku dhinteen ani laakiin nadirta waxaa indhihiga aan saaray oo indhihiga aan ku arkay ninka iga dambeeyo xabad lagu dhiftay oo dadka oo meesha soo weerar ay ku dhifteen iyo yar kaloo waardiyaha oo asagana dhuunta xabad ugu dhacday oo dhintay hadda intaasaan arkay iyo markii aan laamiga aan kornana waxaan ku arkay laba nin oo meesha taallo oo rafanayso oo halay qaaday dhahayso halay caawiyo dhahayso waa dadkii kasoo cararay meesha maxaa malayn kartaa marka dadkii xeebta joogay meesha istaagsanaa inay ku dhammaadeen marka inkastoo ay qadirta ay qoran tahay waxaa waaye inaa lilah wainaa ilaa raajicuna markii xalay anoo daanga duwaa meesha iska joogo dad daanga duwaa saxaab daanga duwaa anigoo meesha iska joo iska bashaal iska bagaaxaayo jugle kabar helay gow markaas miirkay annaga waa darsoome markii waxaan kabar helay anigoo maxaa lahay meesha dhiiggii waxaas arkay waa carar wallaani taasaa meeshaan kabar helaani waxaa iloobi karmo waxaas walla wax oo maxaa lahaa nolosheeda taa khayro gelinaya waaye wax oo dhibaato la leedahay waaye walaal soomaaliyeed oo baabaayan indhihii ku arkay madaxweyne xasan sheekh ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay laamaha amniga ee dowladda islamarkaana uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey amniga magaalada caasimada ee muqdisho iyo weeraradii khasaaraha geystay ee al-shabaab ay ku qaadeen xeebta liido ee magaalada muqdisho
وريها يجا لبنان عبد الله حسين أي وركان إنه فافهنيا. مدحوينها جمهورية فدرال كصومالي مدن حسن شيخ محمود أو هليو رسول السارة حكومة جمهورية مدن حمص عبد بره أي قدومي كل عندك دقها يسوي مدينة لما أمني قتلك كاسي هواي هذا ما إنك لوجد يستيقر بحكم كسابسن ويركي الشباب بيكو قاضي شعب كصومالي كسبنا حب تليدو قصارها كده الشيء إيو قرشها لجو حقيقي إنه أمني عاصمة مدحوين حسن شيخ محمود aya masuuliyiin tahayadaha amniga hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi qaabka loo gaashaan karo weerarada noocan oo kala ah iyo habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaato soo gaartay isaga oo taasi u diray dhamaan qoysaska iyo ehelada ay ka shahiideen shahaadadii ku baxday weerarkii ka dhacay xeebta Liido isla markaana caafimaad degdeg ah u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in weerarkii al shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido inuu muujinayo arxandarada kooxdan iyo yoolkooda oo ah in meel kasta ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed dawladda waxa ka go'an inay cirib tirto guud ahaan kooxdan dhigabka hayu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay dhameystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka hargaysada ay ku xiran tahay taageerada iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyn madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga isla markaana ay u midoobaan sidii dalka loogu ciribtir lahaa kooxda Al-Shabaab dadkii ugu badnaa ayaa eheladooda waxa ay ka baadi goobayaan magaalada Muqdisho iyadoo dhaawacyadii ugu badnaa la gaarsiiyay isbitaalada Muqdisho wariyahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa kan aan ku suganahay waa isbitaalka Somali Sudanese oo la soo gaarsiiyay dhaawacyada dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fudud kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido oo dad badan ay ku sugnayeen dad badanna ay ku dhinteen kuwa kalena dhaawac ay ka soo gaartay qaraxii halkaas ka dhacay ee maamulka isbitaalka oo nala hadlay ayaa nooga warbixiyay dhaawacyada soo gaaray isbitaalka isagoo sheegay in 14 ruux la soo gaarsiiyay isbitaalka kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan oo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud ee xalay abaara shanti saac isbitaalka Soomaali Sudanees waxa soo gaaray dhaawacyo gaaraya number kooda 14 qofood ee dhaawacyadaasi waxay qabeen dhaawacyo kala duwan ee 14 kaas qofood 6 kamida waxay ahaayeen death on arrival ayuu midaha isbitaalka la keenay ee hal kamidana wuxuu yeelaa qaybta ICU da midna wuxuu ku jiraa operation sideed kale oo soo hartayna waxay yeelaan isbitaalka qabiis kala duwan oo gargaarka u baahnaayeen lagu siinayo marka arrinka sidaas u dhacay sidaas u mareen sidoo kale qaar kamida ehelka dadka waxyeelada ay soo gaartay oo isbitaalka ku sugan ayaa ayagana nooga warbixiyay sida eheladooda ay dhaawacyadu ay soo gaareen waxaan u maaday qof oo ehelka igaaga jiro xal qarax wax ku soo gaaray haddana ay siyuuday igaaga jirtaa waa gartay waa qof nuucay mar waa dumar sidee wax u gaareen yani gacanta wax ku soo gaareen calooshan wax yar ka soo gaaray adlak alhamdulillah wa fi anta sida hore ka saaki ma kaanteen mise xalay xalay ala keen haye ma hooyo arurka tartaa maya waa gabar yar oo dhalinyaro ah keenin naqaska amala ku dhigaay gacantana yani way burburtay hada xala gacanta biraa loo gelinaa allahay aan calooshan dhiga u fadhiisto laga soo miiray isla wararka qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xeebta Liido aynu ku gudu jirnaay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsi habadan loogu gurmado dadkii waxyeelada uu ka soo gaaray qaraxyadaasi wariyahayaga Cismaan Xasan Makoma ayaa warkan inoo faahfaahinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa war uu soo saaray ku baaqay in loogu gurmado dadkii waxyeelada uu ka soo gaartay qaraxyadii xalay ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdi Axiis qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u qornaa sida tan waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed inay gurmad gaarsiiyaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay garab istaag degdeg ah u fidiyaan isbitaalada waxaan ku boorinayaa xarumaha caafimaadka in ay dadka dhaawacyada ah loo dhimriyo lana tixgeliyo daruufaha ay bulshada ku kala nool yihiin waxaan ku boorinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in ay si degdeg ah u gaaraan xarumaha caafimaadka si ay qayb ugu noqdaan badbaadinta walaalahooda oo ay dhiigooda u shubaan dadka dhaawaca ah
وقدم بين قرال كوسو ساري مدحبيني هوري سوماليا شريف شيخ أحمد أي كبوغا ديي ضدك الشعب كاه إن أي قاران سبتالة دا سي ديقوذ أو بحيان وحون حالكو ليك وقوديقي موادين بحي إيقاقا أو كوبت بادي قفكالي أو والال كاقا قرح مينو oo ka dhacay wadada u dhaxeysa Jowhar iyo Balcad iyo qasaar ka dhashay qarxaasi wariyahayaga Abdul Qadir Jakarta ayaa warkan ino faahfaahinaya qasaar isugu jira dhimashii dhaawac ayaa maanta ka dhashay qarax miino oo ka dhacay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxana qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aaso la sheegay in gaare nooc loo yaqaan burbakas ay qabsatay isla markaana dadkii saarnaa ay noqdeen isugu jira dhimashii dhaawac kuwaas oo la keenay isbitaalka Soomaali Suudaanees oo ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maamulka guud isbitaalkana waxay faahfaahin guud ka bixiyeen qasaaraha markaasii qaraxaasi ka dhashay Dr. Maxamed Cabdi Dhoodi oo ka mid ah madaxda isbitaalka Soomaali Suudaanees ayaa risaala TV warbaahinta u faahfaahiyay isbitaalka dadka maanta la keenay ee dhaawacyada ah iyo guud ahaan dadka maanta ku dhintay qaraxaasi ee bara 4 saac waxaan soo gaaray dad dhaawac ah oo maxay tahay dhankaas iyo Balcad ku soo dhaawacmay dadkaas waxay ahaayeen isugu jiray 5 qofood ee 2 qofood ayagoo meedaha la keenay halna isbitaalka ku dhintay halka kale tan waxa waa si miskiixiyana oo macnaha dhimirka xagiisa oo dibka soo wayb qaba ee shock ayaa ku furmay qofkaas marka ee dadkaas ilaa hadda qaar kood isbitaalka joogaan ku dabaybayna qaarna ayagoo meedahay in soo gaareen gargaarkii u baahnaayeen isbitaalka uu fidiyay ee marka halkoodu waa sidaas ilmo yar iyo dumar isugu jira dadkaas labada dhimatay waxay ahaayeen ilmo yar yar ay ahaayeen ee gabar kale tan meesha ay isbitaalka ku dhimatay laakiin laba dumar iyo laba ilmo ahaayeen dhamaantood laba kamid ah ehelada dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qarxi ka dhacay wadada xiriirsa Balcad iyo Jowhar gaar ahaan aagaarka tuulada Gololey ee degmada Balcad ayaa dhankooda ka hadleen isla markaana dareenkooda nala wadaagay waxaan qadar waaye gaariga wuxuu ka soo baxay Jowhar ka soo baxay xamar uu soo socday marka soona Gololey ayaa xogaa meesha soo qarax ku haleelay marka dhaawaciisan oo la soo sheegay dhaawaca soo qaadnay waa dad qaarna waa dhinteen qaarna dhaawac waay wixii dhaawac oo darnaa waxaa keenay isbitaal Suudaanees ah keenay hadda waa la tacaala caafimaadkoodana hadda waa fiican yahay laba gabar oo yaryarna meesha waa oo aasaak soo qaadnana way ku geeriyoodeen mid horta meeday ahayd midna ayadoo nool intaa dhex soo soconay ku geeriyootay kale haddana waa isbitaalka joognaa wallahi hadda anaga dhimashada hadda dhimashada horta waa way badan tahay oo gaayay barabakis waaye anaga hadda waxaa soo qaadnay 4 qofood soo qaadnay may 5 qofood soo qaadnay laba way geeriyootay saddexna hadda dhaawac waaye wixii kale oo dhintana meesha lagu soo tagay wixii dhaawac oo fudud ahaana waa kulli meelahaas Balcad iyo Balcad ayaa lagu daweynaya marka meedka dad kala doonay meesha waa meesha meel qatar ah waaye oo xataa gaari markay oo wax ay dhacaan isla markaa dadan gaari kala hadaa la orodo waxa laga yaabaa in adiga ay aadna ku asiibto meesha waa meel oo miinooyin ku jiraan waaye way dhaawac badan yahay laakiin intii hadda oo nin walba talkiisa la soo cararay kale aniga hadda intaas la soo cararnay wey kalena kolay nin walba qaraabadiisa soo qaadanaysa ma fahan dhaawac guud aan ma ka warhay laakiin inta hadda aniga soo qaadnay dhaawaca wuxuu ahaa saddex oo ahaa ay wixii kalena waa kolay aniga waa ka soo tagnaade ilaahay masiibadaas dambe inoo gadaasheena nagu fidneen wixii dhaan way dhaan shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa isbitaalada maanta dadka ku jiro boqolkiiba 90 waa dad iska danyar ina loo saacido isbitaalada laga dhiibo bukaanada qaar la dhiibi karin lacagta isbitaal walba waxa waa wax loo iska qoranaa marka waxaan ka codsanayaa wixii dhibaato xali dhacday shacabka Soomaaliyeed in la isku saacido la isku soo gurmado qaar Jakarta Sala TV magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al Shabaab kadib qaraxyadii ka dhacay xeebta Lido ee degmada Cabdul Casiis gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo warfidiyanka kula hadlayay magaalada Muqdisho isla markaana ka hadlayay qaraxyadii Al Shabaab ay ka geysteen xeebta Lido iyo weerarkii halkaasii ka dhacay
ايا وحا او شاعة كقاداي ان حيليغان دادك سوماليهد لوغا فرديو ان ايسان ايغان فعلادا اي الشباب اي كوداخاقيان اي قرحيادا اساقو اوغو باقي ان ايا دادكو كخيبقاتان لدقالنك الشباب اسلاماركانا لو ميدو بسيدي الشباب قبيهان بدالك لوغا ساري لها ان مركوري عربان هالكان وغسو قدبيو شعبك سوماليهد gar ahaan dadkii xalay ku waxyeeloobay dagaal qabayaasha khawaarijta ah qaraxyadii ay soo maleeyeen ay ku waxyeeleeynaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo damaashay tagay badda inay maartay sag soo damaashay tagaan u yimiday halka qarax kula baagsaday waxay ku tusaysaa adawnimada kala dhaxeysa umada Soomaaliyeed ayagoo xambaarsan afkaar qaldan ayagoo xambaarsan ayaan waxaan leenahay dhalinyaradii ku dhimatay iyo kuwii ku waxyeeloobayba waxaan leenahay Allah u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun intii ku dhaawacantana Allah noo bogsiiyo ayaan leenahay runtii waa arrin nasiib darro ah in weli qof Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliya ku hadlaayo ee magac Soomaaliyeed sheeganaayo ee inuu muslim yahay sheeganaayo ee diin sheeganaayo inuu inta qarax isku soo xiro dad dhalinyaro masakiin ah inuu inta uu la dhexgalo isku qarxiyo oo umad ku baabiyo waa nasiib darro ayaan leenahay Soomaali ha ogaato cadawgooda koobaad iyo midkooda labaad iyo midkooda saddexaadba inuu khawaarijta ha ogaadaano meel aan uga soo wada jeesano halkaad naga daawanaysaan waa Risaale TV haatana akhbaaraadka caalamka taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray weerarkii lagu dilay hoggaamiyihii دين عسيا صدها حماس إسماعيل هنية أو لجودي ليا دسمو كيا المجلة تهران عاصمة دلك إيران أيضا كي لا ذك عنك أي وح أي وركس وصارن أو الجل كاسي لجودي لي ماذا يحفيز كسيا صدها حماس إسماعيل هنية سلمر كان دلك يسوق كدا عيد اسمه أدلو إلى ليو كيا المجلة تهران إيران وح أي شكتي جرا عن تلسكو ذا إلى ذك عنك دلك لو أذيك سدي ودلك إسماعيل هنية إن لو أذيك سدي جنتال جابن وكحرين يهاي مذا خرحة أو عليس كيسو وجاريو قياستي تضبو كيلو جرام بل سلم الشيجين أو إلى لذا كعنكم ما يسن شيجين هدي جنتال كاسو وها مد لجسور ذي دلك لجها جيي أما ay soo riday diyaarad ku dhawaatay dhismaha lagu dilay Haniya iyadoo markale dilkan ay sheegtay Iran in ay ka dambeysay Israa'il oo taageero ka helaysa Mareykanka waxana warbixinta ciidanka ilaalada kacaanka lagu sheegay in jawaabta Tehran ee dilka Haniya ay noqon doonto mid daran oo waqti gaaban lagu fulin doono sidoo kale waxa warbaahinta Iran ay baahisay in howlgallo ay fuliyeen sirdoonka iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iran in lagu xiray in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo sirdoon ah iyo saraakiil ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan kuwaas oo loo xiray doorkii ay ku lahaayeen dilka Haniya waxana sidoo kale ay saraakiisha ilaalada kacaanku ay xaqiijiyeen in baaritaano ay socdaan sida ugu dhaqsiyaha badanna ragga la soo qabqabtay iyo dadka kaleba ayaa cadaaladda lagu horgeyn doono dowladda Iran ayaa waxa ay ku hanjabtay markii uu dhacay dilka hoggaamiyihii waa hoggaamiyaha siyaasadda ee Hamas lagu dilay gudaha dalka Iran in ay qaadi doonto jawaab culus isla markaana ay ka shalayn doonto Israa'il oo ay ku eedaysay Israa'il in amurtan ay ka dambeysay guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Risaale TV waa inaga inta tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga waxaan idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo amaana Allah.